شن معلن وعي كوتشين امتحان كدوكسيغا سريع الدولدة ينكا بدن صدن كون وارضي ايام مانتا سوغا بقبية امتحان كودي مركي امتحان كاي سوغا بقبية ارضي دوكسيغا سريع قبل كبنادر ايه يسوغو سو بحين تالادا دل تلك الدهسون ايه قو قدما شادا ايه فرحادا ايه قوشا ايه دميين دوكسيغا سريع وعي كوسو ددالا ايه مدعا فرسنا ارضي دا ايه لارك ايه ايه قو درك وذا كوحر دي مقعيو ايه رايه كالي كواسو كدigan قوشا ايه فرحادا مانتا ايه قدبال دقيان qaar kamid ah ardayda ayaa dareenkooda cabiray ayagoo la hadlay TV-ga Universal. Magacaygu waa Khalid Axmed Xasan, waxaan ka socdaa iskuulka Munjamac. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaafay imtixaanka dawladda. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul. Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo maanta gabagabada inay guusha na gaarsiiyay. Ardaydaana farxadda waxaa ka keentay maalinta ugu dambeysa examka galeena. Waxaan timilow sano kusoo dadaalaynaa maanta mardulkiisana insha Allah ku baaso kulligana la la. aniga cabdi axmaan maxamed cumar maanta shucuurteeda isticmaala aad bay u baahan tahay aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii soo qaabiyay inay maanta naga qaadaan imtixaan waxaa la guuli gabadha ma ku noolaada magacaygu waa saabiri nido cali waxaan kusoo jeedaa ardayda goday 12 sano waxaan baranaynaa maanta guusheeda taagan waxaa sugnaa waa natiijada insha Allah guul ay rasho magacaygu aniga oo saari salaax xasan kana socda jaabir bin xayaan waxaan halkaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda soomaaliyeed oo maanta u soo idmaaday imtixaankoodii gaar ahaan Jaabir bin Xayaan waxaan leeyahay iyo macalimiinteeda juhdi uu soo bixiyey iyo dhammaan waalidiinteeda iyo hooyadee macaan oo halkan ka maqnaynin oo garabkeeda iyo farxaddeeda ila soo istaagtay iyo dhammaan maamulkeyga iyo waalidiinteeda iyo waxaan halkan farxad gubnaan u diraya dhammaan ardayda Soomaali Jaabir waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay waa maalintii u dambeysay oo examka farxaddeen lama soo koobi karo waxaan halkan u mahadcelinaynaa macalimiinta maamulayaasha dhammaan reer Jaabir Zambil Bedel anoo kala reebay farxadaa leeyaa aad iyo aad guul dhammaanteena guula filayna insha allah Jaabir maxaad awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu magacaygu muna shariif cadaab yahay kana socda Jaabir bin Xayaan ardayda dhammaan waxaa urjeenayaa farxad maanta ma Sada Abdi Talil, Universal TV, Mogadishu.